بسم الله الرحمن الرحيم. معاميل سودو بادا جمعة ونكسن مغال كمان توا كدوين هاي مغال هذا مع المهن وقبرتين وحا وجدان و دوري فرحد وين له ما شاء الله إيه دوري كان هدي عن كهالله وحا وككو بين هاي laba qayb qolal dhagax ah oo sida qolkan oo kale aan bulukeeti iyo qayb bacweyne ah gurigaana waa sar iyo bacweyne isku darsan waa nuuc ka mid ah hababka guryaha loo dhiso guri deegaan iska dabaqada dhexe ah famil ku fiican guryo badan oo magaalada ah ayaa qaabkan loo dhisaa kira ahaantiisana ma xumo deega toosa maaha lacag macquula lagaga kiraysanayaa sar toos ahna oo filooyinka quruxda badan loo kalena ma gaarayo waxaa lahaa jeebroon waxaawaaye sidoo kale kirada guryaha looga baxo qofka dhul haysto guri noocan oo kale haddii uu ka dhisto kiradiina way ka baaqanaysaa gurina wuu haystaa soo dhawaada